kusoo dhawaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka qodobada aad daawan doontaan waxa kamida gudoomiyaha golaha shacabka Aadan Madobe oo go'aan ka gaaray xeerka jinsiga xilli ku xugeenkiisa Sacdiyo Yaasiin Samatar maalmo ka hor ay sheegtay in xeerkaasi ay horgeyn doonto baarlamaanka qodobada iyo qaar kale oo faafasan ayaa daawan doontaan daawaday hadii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelino aynu ku bilownay daawadayaal gudoomiyaha golaha shacabka Sheikh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madobe ayaa markii ugu horeysay si faahfaahsan uga hadlay dooda ka dhalatay xeerka jinsiga ee hore ay u diideen baarlamaankii hore Aadan Madobe ayaa jawaab adag ka bixiyay hadal haynta ka dhalatay xeerkan oo maalmihii ugu dambeeyay qabsaday baraha bulshada ee internetka kadib markii ay ku dhaaratay Sacdiyo Yaasiin Samatar in xeerkaasi ay meel marin doonto sidoo kale waxa uu sheegay in si dhow ay ula socdaan walaaca culimada Soomaaliyeed oo siyaabo kala duwan uga hadlay xeerkan oo la sheegay inuu ka hor imanayo diinta sidoo kale gudoomiyaha golaha shacabka oo ka hor hadlayay kulanka wadajirka ee xilibanada labada gole ayaa soo saaray go'aan ka dhana xeerka jinsiga wuxuuna tilmaamay in baarlamaanka Soomaaliyeed aan la horkeeni doonin wax ka hor imanayo diinta Islaamka Sheikh Aadan Madobe ayaa fariin u diray shacabka Soomaaliyeed oo ugu baaqay inay muujiyaan deganaan isla markaasina aysan shaki ka gelin wararka la baahinayo ويأبى الله إلا أن يتم نوره ولو كره الكافرون
marka qaydaas waxay tusinaysaa nimankan waxay isku dayayaan in rasuulka maartay muuq rasuulka loola jeeda in ay afkoodii afwaahii aqwaalii hadalkoodii inay ku damiyaan oo ay ku aaminsiyaan ciidana laakiin wixii uu maaragtay doonisaysa sektasta gaalada u tacda waxa u nacday waa maaratay waa maaratay waa waa kii fuliyay oo arintaas maaratay ujeedadii ilaahay ku talgalay meesha ugu talgalay gaasi waa oo waxna ka dhaban yihiin marka maalmaha waa yaabnay waxyaalaha macquulayn badan ilaa aan safartay jiray dhahdan waxaa ka shaksiyan waxyaalaha qaarkood mucaaradada mucaarada gurubu aa dhacaya waa lismucaaradaya laakiin diinta ma noqoto wax maaragtay lagu ciyaaro ma aha iyo maaragtay kaftan gaar maaha marka aniga waa sabantii kama jawaabi inaan jawaabana ma ragin aniga usunayo aayada qur-aanka suuratu tabaaraku nazala furqaan aayaddu dhahayso aniga usunayo oo ahluliimaan oo islaamnimada iyo imankay anu isucelinaya waxyaalaha qaarkood yani la sheegaya aayaddaas waad ogtihiin mu'miniinta markii la barduqaamo waxaan laga sheego waxaa la yidhaahdaa inay adkaystaan oo aan waxa wax u arkin wa cibaadu raxmaan iladiina yamsuuna cala lardi hoogna wa idaa khaaqabahum aljaahiluuna qaamuu salaama aayaddaas aniga usunayo xaaladada laayiq ahayn qof ama xaasidada ku jirto ama aqoon aan hayso warkooda anigoo dhe ku dhegaynin saa uma fiirinayn laakiin xeerka waxaan aragnay culummadii ka hadasho waxyaalo saasa madiniyaaaaanda sharafta leh maanta nabad agal ku waafaqaynaa mid ba idin caddaynayna oo idin baqadaadayna waxa diinta islaamkan waafaqsanay dastuurkeen iyo shuruuda dalkan waafaqsanay intaan qabano ba idin horbeenayno idinkan yaan idin shaqo idinku gelini mana dhigi doonto ummadda soomaaliyeed oo boqolkiiba boqol islaamna waan matalaynaa waad ogtihiin dhaqankeena suuban soomaaliya markay leedahay waxaan uli jeeda dhaqankeena oo dhan wuxuu waafaqsan yahay dhaqanka islaam marka taasaan anagu sharcino ah sharwaanu sharciga guyinaa qur-aankii sunnada rasuulka dastuurkeenan waa idaari maamul bixi loogu talagalay oo maaragtay ilaantarada baarlamaanku waa intaas madaxweynaha intaasa jiraya intaas bay dastuurka lagu daray shareecadeen dastuurkeeni waa diinta ilaahay marka walaalayaal arrintaas xabada soomaaliyeed yacni shiyan shaqidi gelinin waxta arrintaas aan waafaqsanayn nagama imaan doonaan biidi ilaahay aad iyo aad aad u mahadsantihiin intaas maanta jitaan kuma jirin raali ahaada shacabka aan matalayno oo shakadii lagu abuuray yaa kugu talagalay inaan u caddeeyno marka dooda la xiriirto jinsiga ayaa toddobaadkan cirka isku sii shareertay kadib markii guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka sacdiyo yaasiin samatar ay wacad ku martay in la meel marin doono sharcigan amaba ay ka tegi doonto magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ee nisa sarreeyo guuto cabdalla cabdalla maxamed ayaa ka mid noqday shakhsiyaadka u dhunduleelo amniga ee muujinayo shakiga la xiriiro in kooxda al-shabaab loo fududeeyey weerarada gaar ahaan weerarkii ugu dambeeyey ee hotel villa rose lagu qaaday jenaraal cabdalla oo ka mid a saraakiisha ciidan ee aadka uga soo horjoostay farmaajo iyo fahad ayaa haatan isweydiiyey su'aal ah inay jiri karaan gawaari ciidan oo ay leedahay al-shabaab kuwaasi oo ku sugan muqdisho qaraaxyadana ka gudbiyo koontaroolada cabdalla cabdalla oo ka hadlay weerarkii al-shabaab ay ku qaadeen hotel villa rice iyo kuwii ka sii horreeyey ee ka dhacay caasimadda ayaa yidhi ma laga yaabaa in xamar ay joogaan gawaari ciidan oo shabaab u shaqeeyo qaraaxyadana u gudbiyo isweydiintan ayaa ku soo aadaysaa xilli dagaalamayaal ka tirsan kooxda al-shabaab ku dhowaad 24 saacadood ay ka dagaalamayeen villa rice oo ku yaallo derbiga madaxtooyada soomaaliya oo ah xarunta looga arrimiyo dalka kuna sugan yihiin madaxda ugu sarreysa waddanka guud ahaan daawadayaal intaas ayaannu ku soo gebagabaynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey soomaaliya iyo caalamka tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doonno muuqaallo kale waxaanu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.